والله وحي يقول بالله وحي يقول الله بين أرضيضة قرن وحينا كوكا لساري عدالت كوصة لسنة قونتو دان كوكا لسارو إيا امتحان كوكا وحي كاكينا براكم أقاتهم هايد شقالها الدولة سمالانا يا امتحانات كاقاتي لباب بقولي أفريا لحدا دان يرر هير بربراء كواسيو أي كاقاتان دون تكون توكا قفة وقصرية دان يردني أي كهول قلي دون حفيسي دو سردها سمالانا كل يهين قبل كساحل وهر أي شقوين كاسو أقبلنا نادين كدي مركي هايدا شقالها دولة سومالان أي تراكوب رسمية كسام إذا شقالها دولة ده وشقي يقودهم بسومالي لان قدوميها قبل كساحل إنجينير أحمد عثمان حسن أو قوب تشوكوها قوبتي انتحانات كاسي لغو قادي وحاول اللي يرادة فريسيس انتحانات كاسي كل دردارمي إنا أي سيد ديگانو كشقي هستان امتحانات كوداسي توحي نكو ترتمينا كنتن كي قف شقالة أي نوغو ريه اللي نوغو كيني قوبتيني isla gobolkeena la inoogu keenay oo maanta dhibaato weyn inagu noqon lahayd maanta hadii la raadaa maargeysa lagu gala ama goob kale lagu gala dhibaato weyn kala kulmi lahayn halkii aynu joognay la inoogu keenay taas waa fursad ay hormuud ka tahay hay'adda shaqaaluhu iyadoo fulinaysa waajibaadka qaranka ee ay u xilsaaran yihiin aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay una soo dhaweynaynaa ka gobol ahaan aan idinka mahadcelinaynaa isla markaana imtixaankii iyagoo la soo diyaariyo meelka lagu soo diyaariyo lama keenin horteenniba hadda la inoogu diyaarinaya taasina waa fursad kale oo aan shiki inagu keenin in meelo kale wax laga soo diyaariyo inagu keenayn oo horteenni inoo joogay maxaanka lagu samaynayo waxa gacantaagu ku sidaa kitaab kitaabkana waxa filaya malaha uu imtixaanka qaadaya kulay la inoogu dhaarin doonaa war maanaya inay daacad inooga noqdaan taasoo dhan waxay noo wada keenaysaa kalsooni runtii kontonka qof ee aynu maanta halkan tartankeena ku qaadanayno alxamdulilah 200 oo qof ayaa horteenna fadhiya taasi waxay ka jawaabaysaa in dhallinyarta gobolka saaxil joogta ee maxaankooda shaqada raadinaysa ay aad u badan tahay aad baan runtii ugu faraxsanahay hay'adda shaqaalaha dowladda Soomaaliya Sharmaaka Geel oo isaguna warbaahinta la hadlayay waxa uu tilmaamay 204 ka dhalinyaro ee imtixaanadkan u fariisatay inay guud ahaan ba heli doonaan cadaalad imtixaankanina u dhici doono sidii gobolladii hore ee bari uga soo dhacay qaab cadaalada magaalada Berbera saddex imtixaan bay sida caadiga qaadi doonaa imtixaan walba boqolkiiba 70 dadka galaayo waxay noqon doonaan rag halka boqolkiiba 70 ay noqon doonaan gabdho isku geeyay natiijadeena maanta 530 wiil iyo 15 gabdhood oo ugu sareeyaynu qaadan doona hadii la yiraahdo waa bilow wanaagsan inaynu qaadno maamul daadajin iyo in imtixaanadu goobaha inay noogu yimaadaan si dadkuna halkiis isagoo jooga oo shaqo ugu helo ugu guuleysta hadii la yiraahdo maaha uu shaqaale la dhaadhicinayo ee shaqadiiba inuu soo daadajin doona waxa la doonayaa gobol walba inuu wasaaradiisa si wacan uga hirgalaan shaqaduna si wacan uga socoto shaqaale fiican ay helaan si qofka wana ugu baahan inuu gobol kale u doonto marka uu adeeg dowladeed u baahan yahay kontonka qof ee maanta soo baxa waxay noqon doonaan konton qof oo ka shaqeeya gobolka saaxil oona hayn inay gobollo kale tegi doonaan cidda marka ka shaqeyn weydo gobolka saaxil waxaynu qaadanaynaa qofkii ku soo xigay ee tartanka qofkii ugu soo dhawaa baanu qaadan doonaa hadii aan la yiraa waxa la doonayaa konton qof oo maamulka iyo maaraynta iyo shaqada iyo adeega gobolka saaxil kor u qaada si ugu dambeynta gobolladoo dhan ay u helaan adeega iyo xaqa wuliyan shacabka ku kala nooli dhammaantiin guul baan idiin rajaynayaa dhammaantiin waxaan iskula faraxsannahay natiijada ay Soomaaliland gaadho inay gaadheen maamul daadejin iyo imtixaamada iyo daahfurnaanta inaynu tallaabooyin halkooga u qaadno cadaaladda